ஹாய் கப்தன் ஐயு, ஓ அரை திக்க பரவாயில்ல சிதன் ஐயு, வீடு உனக்கும் அச்சைங்க yahay. Waxa weeyaan runtii buu sheegay, marka waxa weeyaan manaxe munaxe aqli uu ku naxana male garaadka ku naxa male kalamaan qoladii dhegaysta iyaguna isugu yimid madaxdii Afrika iyo madaxdii Carabta iyo madaxdii Soomaalida iyo madaxdii adduunka. Horta madaxweyneyaasha Afrika iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya haddii la isbarbar dhigay yaa badan. War madaxweynaha sidaad u taqaana adduunka loogama yaqaane. Madaxdii maanta caleh masaarka ka hadashay waxa ugu yaa badnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo af Itoobiyaankii inta xagga iska dhigay Soomaali ku khudbeeyey. Aniga baraadarka Abiy Axmed Xaaji Cali waa nin Soomaali ebooba miyaan hore laguu dhihin. isaguna iyagu iska dhisaa laakiin ma oga inuu dadkiisa cagta hoosteeda geliyay oo uu dhibaato ku hayo. Hataa gabdhihii yaraa ee shaqaynayay ayuus lagu sameynaya gabadha yaree oo dadka Soomaaliyeed isku wadi kara deeqa degan oo beegmay xilligii loogu baahida badnaa waxuuna ku soo gabangabeeyey halku dhagii lagu yaqiinay oo ahaa soo dhawaada soo dhawaada war hangalo indha adeegga iska dhaaf maadi guuleeda caleema saarka oo lacatri ku furay. Okay, taay waxa weeyaa waa kalmaan qolada layda kalmaan qolada layda imika waxaan ni furayaa Ismaaciil Umar Geele khudbadiisii iyo Tii Xasan Sheekh sababtoo ah meesha waxba ku jira maligaysta Ismaaciil dadka kale isku macaaneeya dadkiisana runuu hayaa ina ninkii Maraykanka jibisha qabtay ninkii madooba jabuuti oo dhan buu halkaa kaga fadhiya Ismaaciil Umar Geele
لعبت وطن دقالي نلاشي بيه فرانكي واحد تجديد سومالينا نشكم عنينا الصلاة والسلام على رسوله العيدة إن ألقى بتنون قوشة أي قارين كل هو هاللي يبقى سينا بوان صوتين دوناي أياتري تركي ساقريري وهو إرن كروا هاي الديمقراطية إيا مانتا شرينا لبن مدحوين يا اسوي دارسلي مانتنا لبدي يوم بايسكون نغطيون لبدي يوم با اسوي دارستي إياقو نيات سامان نيات سامي كو جرتو ولا النمو كو جرتو ديمقراطية دو شاقي سو سومال النمو دون عيش ولا حشو ديمقراطية ما وطن كاكا سميس ما ساقو رسدوب كا سميس شرفت إيه هي شرف درا لكم نوشا عرورت هذه الوطن كي يستانت هذه هذا حلو من كيلا كدكت وحي أباهن تهي ومدي ذا أردن وحي أباهن تهي مسك حدي ذي أردن شرفت والله سمعتا وحي أباهن تهي دكتا قال لك سمعتا وليك قلب جيجا نيلك قلب جيجا مورن حرية جبوتي صدقوا مدحوينا عصبيري هشيس لحدي ذا iy heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeenu leeyahay waxa aan loo naloonayaa inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaftooma gacantiina isku maamula khayraadkiina la soo baxa kuwa wax bixiya noqday kuwa wax la siinaya uu inaana la noqon ay kuwa wax bixiya reejibuuti ba noqon laayo khayraad leh khayraad isu adiga koonu xidhe is aaminaad bay doonaysaa isku kalsooni bay doonaysaa haye walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasta oo ay fursad jirto haye oo dalkuna marka uu ku yeero waa sare jooga gabiginaba in la inaga maqlo ay waajib idin saaran way madaxweynaha waan u hambalyeynay waan hambalyeynayna waan hambalyeyn doonaa laakiin haddii dadka Soomaaliyeed uu iswada garab taagoona tallaabadiisi 10 jeer buu ayuu sii kordhin doonaa waxaan hubaa isaga oo khibraddii loo baahnaa leh isaga oo soo maray maxaa ku raahday xukunku waxa uu yahay isaga oo garanaya dadku in ay dadu aan igu sidoo nuxurka waxaan rabaa kelmadda aan doonayo inuu gaaro yar samra yar samra sida uu u maareyn doono sida uu u turxaanta uga saari doono sida uu uga beeri doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan anagu waan ku garab joognaa madaxweyne walaal baan ku nahay haye waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan ku sheegno in aan hayno ku hayno kalgacal ku hayno waka inta ninka tashaday ee dawladdiisi qabsaday su'aal wargelow inta ninka tashaday ee dawladdiisi qabsay ee dawladdiisa baarlamaanka si haysta aad qalbiga u furays ee la talinayso maad heshid kuwa kula taliya waddanka Jabuuti oo dhaqaalaha Jabuuti nidaamiya oo shaqagelinta nidaamiya oo markhaati waxa kuwa waa tan markhaatigii waa markhaati kuwa iyalkii yar yaraa wax bartay hable yar yaraa yaa oo tacadi lagu sameynaya oo dhibaato lagu haya aw gabadheer deeqa gabadheer aw ooy sole nolosheedii ameenkii baan seexan waayey oo dhibba laygu hayaa mayna ahayn karin Jabuutiyaan maanad u naxariisati maa u naxan gabadhan maad waxay dhibaatada haysata maad aragti maxaa kaa galay Soomaaliya dad baa loo ka tashadee qalbigayga iyo naxariis ku gal aw naxariista aad u leedahay kuwa kuwaad mas-uulka ka tahay naxariisteeda aw dalka soo anigu maliye dadka soo anigu maliye dhibaatada maad gabadha ka daysiin milyan baa sidaa lagu haysta milyan baa jeel ku jira Faad Yuusuf Cali Cabdikariim ma hadashay
iyo boodi oo wacba aanan geysan ayaad halka ku haysataa nabadnayan maxaa shaqada loogu yeeri dulunka hameen raar dowladdaada ka dhacaya miyaad aragtid daayeerku dabadiisa casma arkee madaxweyne subaan umar geelow ilaahay ka baq ismacaanayska aada ummadda soomaaliya kale isku macaanaynaysa iska daa horta dabadaada mayd oo dabadaada astro ninkii tiisa daryeela ayaa tu kale wax u tara anu cabdilaahi cabdi naxariis uma hayo meesha uu ku jira maayo inay god kale allah ku sii rido sababtoo ah waa ninkii reeabtigii oo dhiiggii hooyadii hoosteeda ka soo saartay reeabtigii ninkii gumaaday wey waa ninka ciidankii uu xakumayay ee boosooyo siilkoodii wasa ka odhanay weyaan ee cunaa qabanay ee shaqada ka eriyay ee dhibta ku hay qofku markuu mas-uul yahay hadduu dulm joogto a sameey ilaahay masiibo kale uu ku ridaa uu ku soo geliya kii soo dirsanayay ee tacadiga ku samaynay ee dhibta uu dadka ku samey odhanaya ayuun buu cod ka duubay cabdiraxmaan tiagis waan soo diliyo hadduu imaqli waayo meesha uu joogaba waa la waayi cajaladii bay balaaya ka raacday dad aan warba u hayn ayuu u tashanayay oo waan soo dilay cajaladiina dabadda usoo saaray marka cabdilaahi cabdi waxaad adigu geysatay unbaa ku haystaa waxaad adigu hooyadii dhashay hooyadiisii dhashay oo gardesiis ku nooleed yaa ka carartay gardesiis oo tiri dulunka aad ku samayn dadkaygii waa islaan yoonis usaa dhashay oo galaan oo jilibka la yidhaahda jalaf weeyaan waa islaan dhiigle yaa dhashay kolkaa buu yidhi hooyo anu dadkan anaa jikishka ka joogsanay aduu iska dhaaf war kuma arki karaytig lacag aad leedahayna ma cunayo meelaad joogtana ma arkayo cartay gashaale way ka baxsatay hooyadiisi baa jabuuti uga tagtay hooyadiisii dhashay qol hadduu waalidku ku inkaarana inkaarta ay god madow ayay ku ridaa marka cabdilaahi cabdi aw naxariis uma hayo ilaahay halka uu ku jiro meel ka sii daran oo cadaabta allaha geeyay markaa tahay waa sidaa soomaalilan shalay dagaal baa ka dhacay mudaaharaadaa ka dhacay waa la ysdilay guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha ururka wadani oo ninkii xirsigaab oo hadlaya ayaa halkan wixii dhaawac iyo dhibtii akrinaya barka jaamac batuun oo isna dhaawac soo gaadhay waxaa lamid ah xuseen aadan cabdi oo dhaawac soo gaadhay waxaa lamid ah waa laba xildhibaan labadaasuba xogaya ku xigeen afax siciid jaambiir oo dhaawac soo gaadhay waxaa lamid ah caabi maxamed cabdi oo dhaawac soo gaadhay cabdi maxamed cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay maxamed cali cabdi iyo marwa xaliimo xayid xamse maxamuud ismaaciil halkaa ii joogsada hooyadaa maska xaliimo la leeyahay mudaaraadkii bay kuftay nin baa leed ku dhifanaya ninkaa leedka ku dhifanayay ciidamada la emergensida command dooga somaliland ninka haysta way waa nin gaaban oo suud dharara isku joog cawlan ayuu xidhanyahay islaantii oo dhuka jiifta iyuu leed sidaa ugu dhifanayaa waa naxariista aawe hooye maana lahayn xaas maana lahayn gabdha mayna kula dhalin ma waddan bay gabad kaa duminaysaa raydkeegay ku mudaaraadaysaa dastuurka somalilandna waxaa ku jira inuu qofku dastuuriyan mudaaraadi karo marka ragga dowladda iyo ragga mucaaradkauba xiisada dejiya afgarad baa weligeenba ku socoteen dowlad ma tiidina qabiil yaroo isku ururay oo qabiiladii kalena afduub ku haysta oo dhaqaalihna ka urursadaa tiin marka beesha dhacay dee inigu unbaa wixii macdam ni soo galana iskiin u cuna anaga xarirad cabdiqaadir iyo saylac qurba joogta iyo jabuuti baa iskuullada ka jira lacagta ka bixisa waxay dan igu qabaan ma jiro cashuurtii magaalada xariirad jaadkii musaabweyne ee ka soo gelaya ee imanayay xariirad ayaad ka dudeen oo wajaala lagu cashuuraa oo lagu cashuuraa maaragtay gabiile si cashuurta halkaa ka soo baxaysa dakhliga xariirad aada u dhintaan boorama sidaasi leeg caynaba laashcaano sidaasi leeg afarta beelood ee nila degan cuna qabateen baad ku haysiin laakiin imikana kursiga waa isku leynaysiin nabadgelyo yar baad haysateen wax kalood haysateen ma jiro wixii adduunyadu nisiisanay inigaunbaa cunay
عسكري ولقي وتوجا وسياد برلس وشغيني ويان مصبحنا مركا هنا به حجو جيو بوقا نبقي له واحد من مجرو تاي تاما كبايا وهي هاي ان اريتا كلا وأكلوا هالكم فرين للصدر يا حريرت حريرت واحد لقي رجب وتيه واحد جابها حريرت بورها يا هو اللي واتا وذاك كيزين حريرت كسر دوالة وعيله ده هتلو وعيله ده هو معان وعيله ده بيو وعيله ده أي لول بتاعه وريع عبد السمع يا هالكم عمر شالوب هنا يا الله صلاة وانتوس يا بعيدة هيجا عيدة هيجا بتاعها هيجا قروح ليش حتى كسر حتى واحد كسر رأي مدي واحد سوى حريرة عروته نيجو عياري ريت يبتيه أنت كلك الجوتين أبوك سقطة قليلة كبها بركة الجوتين بيقبوبة واحدة حريرة واحد يجري تا 8 كيلومتر بيقبوبة أيه 8 كيلومتر يجري تا بركة كسر لو هذا هنا حريرة سوى حاجة بعدين هلك الباري يو إثيوبيا أتلاقين دير دبا دير دبا إني قاعد أتكلم يس ومجال ديني وهذا حاجة بيه كرتان لكن هو ذا يوانا قاعدين الله قيس ستان ملا بورما قبيلي كمل لي تحرر إيدا هيجا بورا هيجا هو ذا هيجا وصل له هذا وهي هاي أرما وأنا كير على دونا كل الكشانات يورقة مسؤولين تا هذا فرح ماركي وعبدي للريدي وأنا كي أقوله نحط كنا هذا قال نوز أيان سو رديس ساعة كوميرشال وبيحنين كل كا أنا وبرسن على ما نقول 2015 كي 13 كي بحبيس كي سوق بدمية كحجين كا مقالة دير دباع أو ماير ككحجة يانو تري هذا فرح هذا عقدة قام قشوارو جاية وهذا حسوس نيسا هذا حاج عمر وكوكوي من حفيز كاوا عن كائري مالنتي هذا يرو أن تردب أنكو نواخو جائلان قرب جوغو على نوكا فاني نين دا عادو شقفي عم على نوكا شاي فادر علينا اتقادو ودميس رتبتو يانكو قدو عينا يانا مبالي انتا من كوكوي من بانكاين جرى جرى دي سلانكو قفكو مركو فولو يو كورو أسعدو كوركو هالكا سرق جارو ديبو أسعدو مغدادات كيسي يا أنتو كتري يا مجالدي وكيم يا قبلك وكصباح هذا فرح شنو الواح كبرت معلم ومركب وريك النقد كده دقمو النقد كده قبلك النقد ساسو كصباح إجمالي زي مركو مانتا تقال كصباح سادت كيس لول ليني سيدا وصو دايواي دت كان وادت كي كصورس وقالوا كي كيم وادت كي هالكاس لان كي كصوفوجي أنا كاكمدا هذا قال نوسبا كمدا إن أدريتها سلا عن قوتنا هل كأطفوش لكن محام فائدة جانة من نفتي والنور باتاي مستدت كعادو النوشة وحن كربا أذو هالله يا أولي هم قبلك ستو عن قصو جيدا دات كي يدولن باكوسو هذا دولة دي توبة ها ايكتو انت مدونة كرلا وربال اسكوتي يالك ولا شيء داشي أيو سيدو يو ينادير توبو قبا لرار كل مية قبردي سو قبا لرار كل مية قبردي زونا مرد عن توق قبرد عن قبتي وعين كترا وربلدت كاكو فيرسو متى هرأي هو يدد كتبين هو يدد باسكا أرماء مركا يدون مرد عن تيساقي مركا يال كان ابتقو واحد شاقو دكي و انتا وقو قرسي انا مدي دمان شاقو دكي لكن دي أقل كيسي وفردين لأينو ووشك دريري تاس وهمبالي ووفي عنتا ووسي دياشي حقب أولي إنو وعملكي كوينة كونترادية عبوسية محمد قلب إيادنا وهمبالي لكن وحن كاربنا آدم فرح ومانتا بري المنستر قد كحيكتا أودي وقوص الرئيسي نيكا لباد باتا
halkaan kula rabnay iyo joogta laakiin soo daymo sida uu soo daymo dadkaagi iyo dhulkaagi soo daymo marka dan leedahay ee election rabto uu nayn gobolka city kale oo dhibaatada la qaybso arag oo la qaybso imika laba kan waxaan ku dhanaaya madaxweyne Cagjar ilaahay baa ku siiyay kursigan waxaan daawanayaa shalay mise darad markii Cabdi Ilay walaalka dilay adigoo United Nations-ka warqad u tabiyay adigoo walaalka ka sheekeynay oo video-du ku wareysanayso Facebook ayay ku jirtaa hoos u dhaadhac dal wadarki kartay shalay dulunkii ku haystay ayaan maanta ku samaynaysaa dadkii reer jigjiga waranaga ogaadeen waa noo ogaadeen reer Isaaq iyo reer Cabdulle isaryanaya shaqa war meeshan wuxuu waa nidaam nidaamkuna qabiil shaqa kuma leh marka cabdulle isaaqna waddanka gaar uma leh ee maamulka unbaa linii dhiibay laakiin ummadda kale ogaadeenka kale ama ciise ama sheekhaashta ama gada wursiga ama isaaqa ama gada goodiga ama liibaan gobolka liibaan hawiyaha dadkaa kale waa qaban karaan madaxtinimada ogaadeen uma waa nidaam darro waxaan laakiin waa nagu maamuuso waxaan la yidhi ogaadeen aan noqdo madaxweyne ciisan aan noqdo kalabaad majority rules baala iyo nidaamka lagu sameeyey 92 laakiin ogaadeenkii wixii oo dhan qaato dadkii oo dhanna dulmo dhexdoodiina isdulmaan waa dulun xaq darro ah ka joogsa cagdaro todobada wiilad xidhay ee ana iga soo jeedana tirna sida adeeti aan u banaada ka mas'uula wixii dhinta gabadhii dhimata qofkii la dila adaa ka mas'uula waa inaad faraha ka qaaday kana waaye aan gal news muddo dheer ayaan anigu soo dadaalay 92 ilaa maanta ayaan dadaal ku jiray Cali Ciid oo wasiira ayaan Jabuuti ugu tagay Allaah naxariisto wasiirku wuxuu ahaa dhinaca baalashka ayuu xafiiskiisa ugu tagay maalintii marka waxa weeyaan dadaalkan anigu soo bilaabay long time buu ahaa long time marka muddo dheer markaan eegay markaan waayey qurbajoog isku duuban markaan waayey dadkii gudaha isku duuban markaan waayey leader na fahmaya oo wax la qaban karno niyad jab yaa iga dhacay waxaan hadal uun hadaan wadno oo hadalkaagu uu macna samayn waayo guul lama gaaro intaasna shantii sano tobankii sano ugu dambaysana qaaraan baan guray waxaan telefoonaan diray adeecad baan ka hadlayn wixii aan sameynayno dhan horta dad badan oo dhibaataysan dhibaatada waan ka qaban afar ciseday forever mine anigoo xashka jooga weekii bishii hore waxaan u garaacay xildhibaanadii Muqdisho kuwa ka mid a farriinna waan u duubay intaana bixin hal baa ka soo jawaabay waxa weeyaan waa 9 xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen waxay 10 midkii waa 500 midkii kun hadduu soo diro oo dadka barakacayaasha diri dhaba biki erar saa wada jiifa ay maalin aftur ay siisaan bal wuxuun soo sameeya ayaan ku yidhi waxaa jawaabtii si fiican u soo celiyey maxamed cali xagaa oo ninka aan ugu canaan badnaa ayaa soo jawaabay ilaahay xafido allah yaxfido maxamed cali xagaa wuxuu soo diray $1,000 anigoo xarunka jooga yaa la qaybiyey dadkii loo qaybiyeyna saantano habar yarahay ka mid ah ayaa ku jirta labaatan qoys ayaa $1,000 loo qaybiyey lacag kale oo suge iyo maxamed gooshe ay hayeenna way ku dareen jeebkoogana waxbay kaga dareen marka maasha allah waxaan aad iyo aad u hambalaynaynaa xildhibaan xagaa muraadkiisu khayr allah siiyo jannat firdowsana allah ugu bedelo
ويعطي لك الرب يا خرب الله كو أنفعه دتك أو أفرك سينا هم بلي النوت هاي مددر أضيف بكوانك يا عوني ملك استوانك يا عوني دتك دعوة يدي مالين بالله صور اللح ويلو دعوة هالك لا يسوق راعي لا أكثر ندرو اللح دي ويل بالله قيدي أو قبيل كستو عيسى لك مركا وعويا أنا عندي قال نويس أنا عيسى نما لا يتيقى طول نما لا يتيقى مسلم مسلم نما لا يتيقى dadka soomaalidu way imid laakiin hadana farba fartu inta ku yaa lagu kabaayo ilaahay isu iga dhali marka waxaan leenahay ilaahay ahafdo umadeena dhibaatadan allah ka ahafdo marka waxa weeyaan oday nin sultaan ah oo soomaalida ah oo jooga soomaaliland ayaa si fiican ugu yiliyay ninkaasi sheekhaasi waa sultaan ويقولون تكيا سمالا ويقع روضي أرماه فالحمدا كودا عيا دل كيني تد كيني كولكا وحضو وحيولي وواد وضع ركتين وحيولي وقاس كل هذا وحول هذا عقدر وضاقاسي سفيا عمبو هذا مركا فيسبوك كيسا يان دويد كاركي بلوان سكودا هنا نيسو هلو ون مقاشيو وهو جان وياي سيدنا من وني سودين دونا هذه أتبعهم هاد ستة يرسوا إيه سمرة إيه سمرة waxaan sultaanku sikriyo loo raabay soo gashay waxaan la hadlayaa beesha ciise ee daawanaysa militarygan aad iyo aad u mahadsan yahay sultaanka inay buliska aan fartay leenaya jilibka yar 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 yaa ciisa iyo ugaaska ciisa la hadlaya waxaan idin sheegayaa waligaa ma aanan arag uma aanan fadhiin ciisa xabad ku daawanaya ciisa aya ay saxabad ku daawanaya ugaaska waxaan leeyahay waa doqonka xaloos weyn la wax la hadlay iyo ugaaska iyo ragga maamulada waadan farax ku jiro maxmuud uu ku jiro xamud laangara ku jiro masuulina way iska dhigayaan dadka oo iyo la dugmaalayaan waa kalaa shaqo dowlad baan loo isticmaalaya ila ka cada oo umad yahay aqab ciise anigu idin garan may dhaqan iyo xeer baa lahaydan xeer baan lahayn baan leeyahay ma xeer لا عيسى حير بس ما هي ما حير وام حي ما تدري إن الدولة دلوا استعمالي إن عشان روح لا أتى هذا نادي روح بو قبانين عيسى ما مل بان مصلين إنه هو صح اللي ما مل كسر ما يس هي ما مل بان الدلة هي ما مل بان الدلة يوم بتاعون كره هدي آدم وحوق وين عيسى وح لا ما مل كم بحد يجيك يس الله يعني حق واسابي رنتي بطل وانا كنت بارين ما داون ما ين عيسو ودولة لو استعمال يلا في عيسو لقول لينا رنت عن ذي شيء وكا وكا سلطان كان ساسو يري وحويان بدعوين كوئيان حلو النفل هين وبلا فايدة ايان نور جوبا أبركود قيسان قريلا حيويان قريلا حيويان آه إنا كعنك ديقلا هايو وحي لك عربا إنا كعنك ديقلا هايو وحي لك عربا كعماك قيسان أبركود قيسان قريلا حيويان شارك رأي بروكرام شارك رأي بليس تانكي وما سنتي جزاك الله خيركم أدبني سلام يا جزاك الله وحيلك عربا أبركوض قويسان قريلا حيويان قريلا حيويان وبابا هيسان يقول لي رجاليا يقول لي رجاليا يا سيدة هل كما يقول شور سيدو قلبتك وأقول إيسانينا waana ka baxayna laakiin waxaan ku agdhaan waxaan ku dhiri gelinayaa maamulka Soomaalidu inay siyaasad
arintan lagu xalleeyo si loo xalleeyaba dagaal laguma xallayn karo waa inaa siyaasad lagu xalleeyo qoomiyadda hanfartu waana waxay leedahay inay ilaa iyo erer ilaa iyo xisbuli ay door ayaan wadaynaa oon soconaynaa ay ku waaweynayaan dariimka uma hirgalayo oo guusha ma gaadhayaan laakiin waxaan anagu rabaa dowladda etoobiya dadka ka mas-uula hubkan ayadaa siisay inay hanfartan iyo ciise ama soomaaliba ay xal keento yaa loo baahan yahay arrinkan dhinac iska taag arrinkaa inay dhinac iska taagto ayaa loo baahan yahay dowladda agjar waatan saynab oo si qurux badan u hadlaysa oo fariin adag diraysa ayaan iyadana dhegaysiinayaa saynab waa la hadlaysaa isbaalo margeele oo odagaa fadhiidka adeer bay odhanaysaa aabaanu kuma odhanayo kumana dulqaadanaya gabdhihii reer jabuuti baad baadishay wadankeegii baad baadishay dadnimadayadii baad baadishay gabadh sharaf iyo cizi waan ku salaamay adeero saynab wixii qalbigeega ku jiray ayaad ka hadashay dee in badanna waa nixanaan nixanaanna weyl ma koriso laakiin runta baad maanta sheegtay waan kugu hambalaynayaa beesha ma maasan odayadooda xoqooshooda qurbajoogtooda waxgaradkooda inay sidaa u hadlaan ayaan muddo dheer sugayn adigaa kowa insha allah ninkii xasan amare oo isbabadila oo kolbano u hadla ayaa hadli jiray laakiin insha allah xasan amarena wax lagama qoro intuu maanta waydha umu bari isbadilaaye adi laakiin waa kaa daacad thank you waa badar axaan gabadhahay waa dadkii qiyam kalaa weyaan oo ismaaciil gumaaday ayay ka mid tahay ayaad waddankan madaxweyne ka noqotay shirki cartaad baad qabatay dowlad baad dhistay aada u dhistay walaalaheena soomaaliyeed hambalyo qofka walaalka libintiisa waa la siiya wuxuu ku fiicanya laakiin waxa xishood oo iga xishoodsiiyey waxa weeyaan soomaaliya dowladdi mase isku bedeshay qorigaas cabdiqaasinkii aad soo dhistay retire man buu ku haystaa masar isagoo dadkiisu jecel yahay ayuu masar fadhiyaa oo madaxweyne lala tashada uu yahay adiguna 22 sano ayaad kolba filin u jilaysaa ummadaadii mar ubad kaa iraba mar caruurtiiba dhalinyartiiba ha socon tiri dumarkiiba ha socon yiri waxa wax laga xishooda ismaaciil cumar geelo mid ku rab anaga 40 sano dib noo celisay xasan guule rabti doon meeshuu nagaga tegay yes xasan guule dowladu waxay ahayd dowlad cadaalada inkastoo barafagti ahayn laakiin dee 180 adigoo durdurada teeraanka ku ciyaaraysa mooyaane intii ka horreysay nidaam iyo sharaf iyo qurux iyo dad lagu daydo ayaan ahayn rule model baan u ahayn dowlad baa jirtay dowladda ciise la odhan jiray dowlad ciise leh yaa jirtay marka allah naxariista caasho boqore ayaana tahay garab joogtay kuwa kula dhashayna kulama taliyaan laga yaaba xitaainadeumaba tagaan maba arki karaan marka dukaasoo yani body language fadlan dadka reer jabuuto videoga daawada universal tv caleema saarkii oo baljoojista xitaa ramuudadiina ku wada joojiya body language kiisii baa wada shanqaday wuu shanqaday waayo ma maqli karo inuu qof damiir la beer qoyani dhex yaalay damiirkiisa u dhintay beri war u dhintay wuu damqaday hadal qaadi waayuu maqlay laakiin dadka afka qaban maysitay xorriyad ay ku faanaan intaasoo madaxweyne iskara fadhido ay kolba isku bedelayaan amba ha u xumaato amba ha u fiicnaato oo iyaku siday doon ha u noqotay almuhiim dad baa ku kala soconaya without qoriyo without buuq filimaanti aad iskuulladaadii waxa kasoo baxay muuse biixina waa adigaad arkay maanta waayo qofka dugsigaada xitaaku dambeeya lacagtuu siiya khalkhaligeliya meesha yadna dimuqraadiyad baa jirtay siday doonaan waxa u samaystay qori isku dhiibkuu ka socday wixii kuugu daydina kugu daba dhimanayaa anagiina waadna halaagtay waxaan ku oran lahaa ilaahay ka cabso haddii in yar oo alla ka cabsi qalbigaaga ku jiro ma jiri xabsi aad ummadda wada gelisid oo dee jeel ciisood aad u samaysatid waxba kuusoo kordhin maysa adeero dadkana xoog laguma haysto ummaddu way ku nacday waanad u jeeddaa ina lagu nacay dadkii dadkuugu xigaa ku nacay war annagoo talka ahaynba ku nacnay oon ku rabin sax geesiyailaahayna maadakeliya ummaddan umuu dhalina raggan waddankan rag iyo rabbiba way leeyihiin dadkii dhulkan lahaa iyagu had doortaan waxay rabaane
ما سمعين كري مولك ميدو خبر خاغا ماينه ما سمعين كري ما نولان كري هلاك بدغليسي دينتودي واد كو خمارتي او ما دركتي ما تاهد ان بصاص ما ديكو ودا دغتي اخرودودي واد دك كو عيارتي مستقبلكي ادو كو وزيرد خيلي وزيرد لا شقيني شرف لي بدغليسي ودا يا علوش كتوغني marka waxa kulee inaani xidina ma isla lana ma jiraa kuma xidhi karo waa ka darajo weynta shataykii hadla oo shata yare qafas ka gashay kuma xidhi karaade xayr allah tusu waxa ku oranaya ilaah baa idan laga cabsoodaay ay ku yeelan meeshan waligaa taagnaan ma isla agar meeshan iskaga tag nalaf haddii in yar damir leeda xafadaadi ma ka safar ka si ayna shimin nooma dibt uma iskota tish iyo sayna waan hambalaynaya aad iyo aad baan hambalaynaya waan arintay waa weeyaan dadkii Soomaalida bara bulshada arintay la yaabayeen balnikana dhageysta madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda iyaguna muqaalkan aan indhaha uga dhigno farmaajo halkan waxa uu ka sameeyay shalay toola markuu hurukuniyada soo qulbaday oo soo noqday madaxweyne Cabdi Sheekh dadka kala dhawaa wada sarakeen isaguna inta wax ka ay iska dhigay ayuu yar foorarsadayo fadhiga uga makeen aan laabtu sautad marka uu rukuniyada gacanta inuu u taaga damcay gacantina uma fidine gacantiisii laabtu saarayo farmaajo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle iyo rukuniyada way la dagaalameen farmaajo dawladdiisi oo si qalad ah ku sameeyay Ismaaciil Umar Geelle dimaadama wada Soomaaliya uska heshode laakiin kani uu muujiyay inuu arayseen oo uu iska diiday marka khubadii madaxweynaha Xasan Sheekh ayaan imika noo furaya gudoomiyaha baarlamaanka labada aqal gudoomiyaha baarlamaanka labada aqal wasaaraha xukuumadda federaalka wasaariyashii hore halka qodobka farmaajo lagaysta waxa ku jira oo ku yar turqayo farmaajo farmaajo Ismaaciil Umar Geelle oosta uga dhigu guleeyay dawladda jaarko naga faaweyni sharafta kale election ma qabtaan haday qabtaan way is dilaa waa Djibouti iyo Kenya waxa mahad leh Allah ha noo suurta galiyay inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabada guud ahaan dar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahna ee geeska Afrika waxaan iyana mabda' asaasi ah noo afar waxa iyana mabda' asaasi ah noo noqon doona siyaasad arrin dheereed oo dhaxdhaxada isla markaana aan ku dhaxmilin loolanka caalamka ka jira Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax banaanida dalkeena iyo mid ahaanshaha geyigeena mudanayaal iyo marwooyin madaxda sharafta leh intaas inkasta oo dalkeena madaxweyne Cabdi Sheekh markuu khudbadii dhameeyay oo waxa garab jooga laba dhinac ka jooga Sheikh Sharif oo madaxweyne hore iyo farmaajo labada gacmood bay saas ku wada qabsadeen waan midaysanahay Ismaaciil Saab uu daawanay madaxweyne inuu isagoo nool ku wareejo waa kari waaye Ismaaciil Umar Geelle shacabka Djibouti afar iyo Soomaali ayaa majority ah marka waxa weeyaan inuu xilka yiraahdo oo qof soo doorta oo si dimuqraadiyada doorashada loo qabto Ismaaciil waa kari waay laakiin waa kan indhihiisa ku arkaya ummadda Soomaaliya oo isbeddel samaysa marka sidii Soomaaliya nagu dhihi ayuu ka yidhaa reer Djibouti-na gaajo lagu dilay haraad baa lagu dilay mudaharaad hadday samaysay inaadi gaajo u dhimanaya ma samayn karayaan because cimiladii baa la dagaalamaysa isna uu ka faa'iideystay isaguna uu ka faa'iideystay marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantiin halkan waxaan nii soo dhigayaa shirka dhacay
muddo dheer dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Dirdhaba, shirkaa nin guddoomiyaha gobolka City ahaan jiray oo Maxamed Caashin la yidhaah, Allah naxariistay aabihii, wuxuu ahaan jiray odayadii caamka ah ee magaalada Dirdhaba. محمد عاشن يعني تغيا عجل ديقة حلت قد ما فيسبوك ولا ولا حراجنا waxaan ogeyn qof baa alaab dhacay alaab boobay laakiin annaga soomaali ahaan dhulka la balaay waxaa jiray waqti hore in lagu qasbay na lagu cadaadiyey in referendum la sameeyo qasabna dhul fara badan oo deegaankeena ayaa lagu qaatay sidaa inagu markaan weydiinay war qoomiyadaha kana saynoo referendum la sameeyo waanan dhegeysan waay sababta wax bay waxaan u leeyahay ana etiobiyaan oo etiobiyaan sheeganay laakiin etiobiyada kale in etiobiyaan ay war uma haysaba marka cidda shirka loo diray waxaan rabaa inaan horta soo xaqiijiso inaan etiobiyaan ay oo xuquuqda ummadaha kale leeyihiin aan leenahay in bilaaqada dhulkana laga daayo oo dhulka ayaga la balaaqaysan la joojiyo haddii aan la joojinayn in adeer ummado kala duwan maanaayeen afti naga la qaado wadakhliska ka baxnaday maxamed ku jiro ma garanayn haddii balaaqada lagu wado shali kala guurkii bay ahayd baarlamaankii u horeeyay kala guurka waxa lagu qabtay shirka magaalada Dirdha yaa lagu qabtay la isku keenay halkan jaamaha barkuleeyahay Dirdhaba yaa lagu qabtay xilibanadii waqtiga jiray waxa loo sheegay Dirdhaba inay magaalada Soomaaliya tahay wax alla waxa warshada Dirdhaba ku yaal oo dhama soo marnay shirkii markaan galnay ee caasimadii laga hadlayna warqad baa laga soo diray saaba qoray la leeyahay kama dhigi kartaa inay ka guura waa bilqadii kuba annaguna duruufo dhiba waqtigii jiray iyo xiin nagu dhex jiray awgeed baa keentay qasbi laga guuro kadib waxaan kale waqtigii waa yahay Maxamed Caashin uu mahadsan yahay arrimaha wuxuu ka dhawaajiyay meesha yaalla arrimahana waxaa loo baahan yahay unity Soomaali midnimo oo Dirdhabana lagu soo ceshado xaquuqda nagana Itoobiyaannimada lagu soo rito addi soo baarlamaanka 23 baarlamaan ayaa noo fadhido Soomaali ah 23 anfar gabadh anfariyada ayaa ka dhex kacday iyagoo fadhiyo tan Soomaalidu waa terroris dhulka waa soo galay tibay ku yihiin sidaa gabadha niga xiniye weynaatay oo inigu u kici wadan wadan weydeen Itoobiyaan baarnay waa qaldan tahay gabadha halka uga dhex wadan weydeen war xaqqaaga qofba kuma ridayo haddaa adigu ridan weydo ragaynimadaada haddaad muujin weydana qof kasta kugu tuban qowmiyadda soomaalida ee Itoobiya ku nool war kenya way ka dhex muuqdaan baarlamaanka kenya way ka dhex muuqdaan oo ragga soomaalida kenya ka matalay meel sare joogaano maxamed waad aragt faarax macalin aadan ducaale siday waaf dheer iyo waad aragteen war iniga maxaan ibaadilay afhayeenka baarlamaanku noqday aadan faarax maantana waa prime minister ku-xigeen ma wasiirro waaweyn baa ku jira wasiirka maaliyadda iyo meelo sare ay haystaan baarlamaankay ku jiraan golaha federaleshka ku jiraan war xuquuqda naga maxaad soo ridi laadi wariyaha xiniya iska soo gooyad ragaynimo ma lidna sharaf ma lidna haddaa xuquuqda naga soo rideen sharaf ma lidna halkan waxaan uga tiblayaa aminka dhalinyarada gobolka City iyo odayaasha isku duubni baa loo baahan yahay midna baa loo baahan yahay dadka qurbo joogta ee tafaraaruqu meelaha dhadhadha intay adeecada furteen iska caytamaye dhexdooda un isku soo jeeda ee ragga dumar war kala fuqa midnimo muujiya isku duubni muujiya sidaasaana ku guuleysanayna laakiin weligeen guuleysan mayno intaan inagu is eegayno aan isku jeedno waan isalaamayaa gaalibo wanaagsan hadgal news insha allah
sidii hore aan wiil kasta soo galayay waan ka khafiifinayaa sababtoo ah isbeddel waxba waan samayn kari weynay dad qurbajoogo isku duuban oo wax isla qabta waan weynay waxaa kaloo jira dadkii gudaha oo iyaga qulladoodi tafraaro markii aadaa laalashalay uu yidhi ogaasow waxaaba qaldanay jooji isoo dhan dhinacda ka maray qof run sheego rag iskaa celi baa la yidhaa kii runta sheegay qof waalan bay u arkaa kawbeenta ku akrinaya ayay ciisuuna jecel yihin aan waxba u tarin marka ilaahay xaq abtiso midnimada allah noo adkeeyo waan ducaynaynaa wax kaloon samaynayno ma garanayno aad baan nii salaamayaa maalin wanaagsan galab wanaagsan intaan dib u kulmi doono soo waan nii salaamayaa